السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنو ونكسن داوضيال ملك استاد كتشوكتان تعلد الدنيا داوضيال كسر دوادة برنامج كراد راع دقا كي تيفيق عالمي غا سومالي نيوز وتطبات كيبا هال مرات كداوتان وتطبات كنيدي كي مني يستيديكو كل يهي ميقا لدى برعو وحان يدي دادهين يعني غا خضر هنا داوضيال وحا برنامج كينا المرتين وغوا أبوان شامع دردر وكمي دا أبوان دقيق السومالي دا عانقا كا ولو صلوا ما شيرتين وكبدها أبوان ما ندوي لقى أبل مري هير قرن إنه سجان تسوي هاي سجان دقمت أو كذا حتى بعض وضيال شام عيا وحن كور يصدون سويال كيس السجانيد يدق كصماليدو هل كامر يص أن شام عكسر وتفيك عالمي كصمالي نيوس برنامج كذا راع دق بسم الله الرحمن الرحيم أن أقول يا خال أن شام أحد هاي أبوان كم إذا أبوان هذا لقي قنوجي كصماليدا أبوان كنور مقالة برعاية حرطة قبل كتقدر وحد نقور بحساء سويال كاقة تاريخية تدكا كالتشوغة دعالة الدنيا ده وقور بح سويال كاقة تاريخية أنا كبربارة تيد غراء هل كان كبربارة وحي هرقيسة باري ما سويانا وان قدرش مركا وحويا أدوغ وحاقا قالي سولكا dowrus afriis gaashan kiiba ka galay hargeysa sidaa ugu yeed markaa iskuulka waxaan ku dhameystay hargeysa abwaan markan kaga dhimaano sooyaalkaaga taariikheed ee soo martay kadib goorma ayay kugu dhalatay si suugaanta aad ku soo birtay badweynta suugaanta suugaanta waxaan ku soo biiray adigu waqtiyada ku xigay adigu suugaantii markaa tayada ahayd ama dhaxalgalka ahayd ilaa 2008 dii meelaha suuban haddii la yiri ima bilaabo أبونا حسيتين على بدي كوني سديدي أتكو صابير تي سوغانت بدون تي سوغانت ما هي ده دولة هاي مش عارفون بكو دلت ما هي هدى ما قرنا يو هدى أنا ولا هاي هو المكان اللي هذا القاسوان هدى سنة يه ميل يجي فوق مي أنا ميل يقولوا ما قرنا يه مكانه أنا يقولوا دلت ها أنا يقولوا إيد كستو الصومالي كو هذا الشاب وين أما اللغات كو هذا الشاب أما أفكو هذا الشاب وحيلي تقني هدى أوجار تقن كيني الصومالي ما حد كحسوسته لكن كيني سومالي وبدي هاي وهي بدل لويس بدلي إلى حد ما وحس بدلي المركا لكن كيني وهو هذا لكن آدي هذا غروح بدن أدون كنا نقول فانا كعبه هرينو أدون إذا كلام بعدين كعبه هرينو مركا أي مخوخ تكلم شو من مركا هذا يكتو وهي بدل بعد سو بدلي وحكم إذا سو جانت أو كلا وأنا لبك هلا جريني وحلاه وحقفكو إنه واحد تسبر له تتر تنكي aad markii dhawto taabatay aad sheegaysay maalintan ku jiray in guddiga ay weydiisay ama ninkii abwaanada ahaa ee wax qiimeyn leh ay weydiiyeen nin ka mid ah dhalinyaradii tartamaysay in la yidhi badeebaad ka gabaysa badii uu yidhi milatariyinka tan laqday dhalinyarada taasaan ka gabiya taasoo aan ahayn ee ay ahayd badda uu ka gabaya ma maasa ma heesba ma gabayba ma geeraarba nidaamkii waddadkii ka badan iyo waddadii marka waxyaabaha isbedelay kuwaasaa ka mid ah dadkii oo aan kalaba garanayn wax laa waxay ka gabiyaan iyo waxay wadaan toona way abwaan jamac inagoo sugaantaada iyo gobayadaada u geli doona bal waxaad dadweynaha yar xasuusinaynaa waxay ka koobnayd dhaqanka ay dadku ku labisan jireen soomaalida aan ragga ku horeyno dumarkana aan ku xisiinayna waxay ku labisan jireen raggu waxay ku labisan jireen bahal la odhan jiray dhuub iyo adigu had boqor iyo dhaale iyo dhuub iyo waxyaabo noocaas ah la isugu jirayo jiray soo ma garanaysaa imanka dad wax la yeesheeyay baa la xidhaa iyo suudh iyo nasaan baa la xidhaa iyo laftoodu meesha waa ka baxeen iyo iyana hawshoodi ayaa qabaan ma garanaysaa marka sidaas ayay horay in abwaan jaamac waxa jiri jiray oo wax aan igu maqaala aniga lafteeda heesi ama aroosyadii hore reer miyiga hadda ay kala duwan yihiin oo aroosyadii hore masaafo dheer la iskaga iman jiray oo la isla tegi jiray oo aroos la yaqaanay dhici jiray oo askari wax la oran jiray ama oo wadaag la oran jiray oo dadka dhex geli jiray oo heesaha iyo waxaa qoriga ku taaban jiray iyaamka aroosya hadda jira baa jira oo hudheelo isbedelay marka aroosyadii iyo hadda markaan isla eegto labada aroos keeba qurux badnaa ortanin dhintay alla raxmi baa wuxuu yidhi abwaan haba wuxuu yidhi wax waliba halkoodii heesh bay ka guureen ha ugu soo hagaaginabi wax waliba halkoodii heesh bay ka guureen ha ugu soo hagaagin kulliba arooska miyiga iyo horta arooska magaaladu waa kala gaar hase yeeshee wax la yaab baarcad baa jiri jiray
أنا لفتي يمكن سوان ده يما أنا سوي لي هذا أنا برعدة لفتي سوى سوق عليهم يدو برعدة وشرو برعدة الوش يجي يعني وهو يعني العيار تشبي سنو ودي بكرة تشبدي عيارتي مركي لخلدي أما ضد أنجرين أو عيارة وكله مرارد لا عود عيا موتى وهنا وكله لين يه مرك أول تابين شرو هذه تشر مقصاص وكله عالقه حمر تو وكله بس اللي تابين شرو مرك سبوي شرو دو بكرة كسر هذا لون شرو عيارته مركز عيار كله البلاد بتشروه قرن هو ناس قف قوة أركون وخلد يانا السوق نبي جيس يسوس تاو وصارية قف كا وحيو يالانا ما هين وحبل اسكيم ودين شري برعدة لودين شري إن شامع أدم كبش أنا قنوت قن كينتا كبي جاي كوبات كوجو هري أتريسو موها كبي جاي كوبات ين تريو أدم كله كان أمتي أرهينا كشيعو كبي روحها واتي iska kaftay min jiray dhalinyarada iyo waxa soo la suu tirin jiray marka gabi aanu in aanu suu tirin inaanu saaxiib ahayno adigu suu gabi jiray ayuu aha laakiin kuwo adigu ku xigay hal maalo waan tirin karaa hadii ilaahay ilaahay way haye in dawadeesha ku daawanayay ku kala sugan dacalada dunida gabi nuciyo soo qabanaysa gabiga aanu soo qabanayaa waxa la yiraahdaa kulli horta gabiga la soo qabtaa marka hore waxa weeyaan gabi dadku jiimad waxan baarsan kulliiba waan aadifadahayn ama qabyaaladahayn ama adeer la ka dhigo filgaadahayn marka sidaa ugu waxaan soo qabanayaa gabay een tartankii dhawaan ay ugu jiray oo la yiraahdo baqad marka gabay waxaan ugu balaamay sidaan dalay in dhawaan awrkiisa gabay ma aan baqadeena waxaan albaabka ugu xiray fahana muuraya amarada ilaah baa haya ima oran waa dheer ragba simana awaalay mudda loo abtiriyaayo goortu agaasimay yahay ayaan ururka keenay yar lama jaboodiyo tixanaya ka hadlay midaan saab iyo sheeko iyo cidina aragti soo joogin isagood aleel qubatay iyo muddo ubax daatay balan lala xirkii iyo ka furay mar qaawgin irbiyo habeenimo onkodi aradka maashay sidii roob leelkii daay oo unka wada gaaray ama aad libaaxo wax badan ay cidlaa jiifay goortaan si oofaha dambe iyo ururka ka higooda ashqaraar haddaan lagu dhiman maaha anigii afarta ogaal iyo warbixin aragtidaydii dhaysir baan u leeyahay murtida tan iyo asaasi buqlaal awu baan runtii kula arooraayo unugyada shirkayga ka dhigan ubcan jaladeeda agahaygana buuxa oga iyo hoose ila wada butaacaya baan ayar daraya awra mid baan odhanayaa aa ku istareexdaan kul haddaad abuwaan tahay xilliba eega waxa jooga eed lama sameeyey hadhow eelka soo kaca kul haddaad si aanada tolka iyo arami faallayso aflagaada iyo cay haddaad aadmiga u tiriso ama aada waar iyo habaar meela ku ataagto kula duwan faac iyo cunto iyo iibso kula gaadho agagaarkan dhow iyo hadduu ood ka bixi waayo ama aad ifiyo aakhiraba ku asturaan weydo abdumaleh waxaa kaaga wacan maan dhow ma aqaan intifaac mid reebiya xusuus aada u qaran weyn la dhaaxay midaan iin lahayn igu ammaaneene balaan eegno maantana mid baa sudhan afka iyo haddaan si hadalka soo ururiyo oo ubucda kuu taabto ama aan ujeedada dhex galo dhaafna ararti iyo qaalintii abaartii iyo waqtiga adee ka soo doogtay bahal aaduun iyo qaalintii oonku dili gaadhay awlaadda iyo qaalintay odayba raacaysay ama teedka iyo qaalintan oonta uga soonay qaalintii hugii nagu engegey ee loo arraday waayo qaalintii abguro duuban iyo halaqallo iisho qaalintii uga dhiya maska iyo aadmi loo sahayday ambatayo mar baa lagu soo helay baadi doon adag waa taayir maaraatay ee ubadku maalaayay uushoo dhan baa loo lisa iyo heladeedii afarteedii naasoo qura yaa deeqay aradkii ilaa isnuur laya baa ka baxay layr iftiin badan afrika iyo eeshiya tan iyo aasiyaba yaabiyey imika amerika iyo yurub aragtay guushii arrimaha lasoo maray waqtiga eeba naga saaray alxamdulilah mooye ma jiro abiyo reereere alla waa wax loo mahadiya aragtidaydii aakhira wax laysuma qabto waa ifku quraya inta awrta iyo geela iyo adhiga raacaysa ingiriis intii naga tagtay ayrashiya jayna warduniyo ukrain iyo intii qaarada u oroday imaaraadka carabta iyo intii oo iska lagu sheegay intii aqalka ciidaydin iyo aaganba u dhalatay ama gebi adduunyada wixii uulba naga jooga anuu aad ilaa aad weliba ugu adkaynaya waxaan ogeysiinayaa eri laxaad weyn dunduma aboor kuba dhis oo waa iskaashaday nalaahay dhaayl iyo tan iyo eega iyo maanta itatibina calal aayad leh iyo dowlad aaminay isma oga dad kale aamusa ee haysiloobinaya isweydiiya soomaalilan adhaxdii weeyaane laba dara ilaashada ifbay aadmiga u tahay abwan weli waxaan ku dhex jirnaa badweynta suugaanta iyo barnaamijka raadraaca dhaqanka ee tv-ga caalamiga somali news
oo ka imanaya studio-ga magaalada Barco daawadaashu waxay u barteen in hargeysa uu barnaamijkan raad raac ay ka daawadaan laakiin waxa leenahay magaalada Barco ay barnaamijkan maanta idii ka imanaya maxaad kala gabay u soo qaban kareysaa daawadaashu ku taawanaya ku kala sugan dacallada dunida waxa weeyaan gabay waa badan yihiin wax la weydiiyo aniga gabay baa igu fudud wax la weydiiyo gabay marka waxaan u soo qaban karaa oo kale mid isaguna tahriibta ka hadlaya dhagag baa laga gabayga suugaanta waan dhigay baryahan dhugashadeedii maantana waxba ay ugu dhashay ee uma dhawaadin dhayalse uma sameeyee marbaan dhaabad ka hadla guurtan sidii dhuulankoodii dhunta ka higooda layguma dhaliilee waxaan dhijiya malaba dhitay iyo murtidu waa inay dhaxalahaataay kul haddaad seyray dheegasho iyo dhuumasho u tiriso ama uu dhahuun hadalku yahay qiimihii dhimay cidna iyo dhibtoonnina waxaan dhalasho weeyaane mid sadhuuxa raaciya lafaha dhiigga iyo joorka ballageysta maantana waxaan dhiibayaa dhaloodii weeliida afartaa dhambaal iyo tixdii dhegagiyo yaabli maaha dhabacla yare maayad iyo kaygu waa dhibe rudda iyo sidii meelshini dhigatay saabaanka dhexdiisaad ka helay malab hurda dhab iyo taariikh afar kalena waa iga dhingadu iyo dhaadashada guuda balandheegini soo xigay kaaga daradhow adigoo dhawaan barada oon dhaadhi ku ahaan in hadduu dhiidhi kaa gala sabaax dhiisa labahayr isagoo dhiga iyo ka raran dhuca iyo beerka dhufashada saliitada hadduu dhaama gebigiisu waxaad la milkileys iyo saliid dhaaxis ugu taagto hadduu dhamo cigsaaska iyo dab dhuxul ka sii daayo dhabac iyo hadduu sii qajiro dhumaca hoos beebka jeeru makaaniga dhex gala eelka dhab u taabto dhulka kamaystaaliya kawadi ruusha weligii waxase taa ka dhigan uumiyahan dhiba xayadii dhaameelkan gaaladu lule waa farsamo dheeri meeshan dhaanka loo raray aniga ima dhaadhicina dhallinyaradii waa tacabirta u dhuufaf baa galay wax la yidhawaaq baa ka yimi qaar dhawaan tegiyey dhabbaday mareen waxa layi dhaawaca warane wax layi dhammaan bahala iyo dhirag dugaag iyo dhirwaagaa ka helay baa layi dhayle iyo jeeri duunta cishada lagu dhabdhabay dhaydna lagu fuulay dhicis iyo guddoon iyo runtii dhiili wooyaale wax layi dhaqaaqi kastaba dhowr kun baa degay afartaana dhambaal iyo tixdii dhegagiyo yaabdhi maaha dhabacla yare maayad iyo kaygu waa dhibe cid hurdo iyo sidii meel shini dhigatay saabaanka dhexdiisaad ka helay malab hurda dhab iyo taariikh afar kalena waa iga dhingadu iyo dhaadashada guuda balandheegan iyo soo xigay kaaga dara dhow magafiyo dhexdana waxa u galay nimaan la dhaafayna wax layi siduu dheeman helay dhinac kasta u diidiyo dhudhumada barh baa laga xidha iyo dhaadka boqontaasi wax layi dhaqaale iyo lacag dheeri soo diray intii dhuumatee jeedhay baan dhimana nooleyna wax layi dhismiyo meel dugsoon kama dhex toosaane dharba lama xidhee waxa layi dhaggii bay seexdaane wax layi badhaxan baa jirtay dhadada jiilaale wax layi barh waa lagu dhugtamay dhagaxsidiisiiyo wax layi dhunkaal qooshan iyo dhirahay quutaane wax layi dhib bay kororsadeen dhababacayntii iyo wax layi dadka waxaa ku dhacay waxaanay dhaadeen haddiise ay dhirbaaxadu mar tahay dhaguma taageen wax layi dharaartii kastaba dhiilladii timii qalbigaa dhadhaab iyo sabada dhagaxsidiisiiyo dhidig iyo labood waa waxaan dhaayihii wadana iyadoo intaasoo dhacdii dhaarabtu u taallo ayaa qaar dhambalaya haddana waa wax dhumic weyn afartaana dhambaal iyo tixdii dhaagigii yaabdhi maaha dhabacla yare maayad iyo kaygu waa dhibe cid hurda iyo sidii meel shini dhigatay saabaanka dhexdiisaad ka helay malab hurda dhab iyo taariikh afar kalena waa iga dhangadu iyo dhaadashada guud ee balandheegani soo xigay kaaga daradhow ha yeeshee ciddaan dhigan cilmigu waa la dharantayda haddaad dhiriga moodeen wax fog oo lagu dhiyaalayo dhuuniga alluu qoray ma maqal dhinac quru yaale waxbayaan dhallaankayga lumay dhididina ugoode waxbayaan dhafuuradii godin dhirigeli qaare waxbayaan dhadhuun halal iyo dhoobaqaad odhane waxbayaanu dhaqanka isbeddey ila dhanaanaane waxbayaanan dheerayne waa lagu dhaweeday hadduu nabadhir yeeshi iyo xanuun dhibaya ruuxdaadaanse dhaymo xoogliya dawo iyo dhaahin lala gaadin dhuuxaada hoosiyo lafta iyo dhaadhac uu halisa hadduu dhabannahaysi ay ku ah waalidkii dhalay cid kastoo dhambaalkaan diray iyo dhagag faranqaysa ama ay dhibaatadu damqay dhelmay ubadkii dhimashadu xaq weeyey iyo inaad nuqr dhamisay nafta adigu dhiiboo ku kibir dheeli waa khalade dhulkeennaa ilaah dhigay nimcee waan la dhaqanay inay dhimanta iyo luulka iska wadhan dheegga buuraha ee dhirta midhahalo ura ayaan cidi dhammayseene dhaqso waa in loosoo afjiro dhacan la imaan dhowe waa yahay daawadayaal haddaan gobayga sii wadno jaamac ama gabyadiisa jaamac inaanan ka baxin baan ogsoon nahay oo waqti badan ay qaadanayso laakiin daawadayaal waxaan xusi doonaa munaasibad baa igu maqaalaa awan aan marka wada qayb galayo aad mas-uul ka mida gobolka togdheer aad gobay u tirisay guntii gabnaanadkii barnaamijkan ku guda jirnaa bal waxaan filayaa inaan barnaamijka gobaygaasi aad usoo qabato daawadayaasha ku daawanaya haddii aad u tirisay gobaygaasi maxaa kugu dhaliyay waa aad mahadsantahay qaar
قبل جاوا حيقول لي قدوميها قبل كنت أقول ريان وتري محمد عادل مركا وحويا لك وقبت كيس شخصي أهانت أيو نجاك أسبد حتى أنا قبل كنت أقول أربع لك سوى نجاك أسبد أما بهذا هلا بورك بانكو قياس كره وين أكتفوه وقبل له دتكو سوق ميديا هيو دل إلى أن قبيلة دي لنا مكايوها أن كل رقمين هذه ترى ودن كين وها أسكير حنتها قبيلة ولا يا وريا هلق و مركز سيا وجد مركز ده كلام فسك دي كانوا كل جيب سكاه الله لذا سو حاجة كسبري أركتي أدو عن كاركي واتنا يعني دي لما كهربور هو حبي يعني أنا بيرها أدو عندين سيا وجد مركز نيكا سوا كسبري كبيجا سينو نلي هدي لها way qasay yah diyan murtide qahar markuu geeynin ama si aan kal gacal kugu qasbayn qariye miisaan la qodax laga ma waayay dalab qaalay iyo boogana gabayga qood ma tirsho iyo qada ku raacday iyo goortu wax weyn qabanayo ayaa qodob taabta caawana midaan la qastay qasan gobolkeena oo qabiye bara saabka ku eeg quruxna loo daayay balan qubo sawari qada qaf ku shin gaay afartaas qalqalshi waxaan ku qurxiyo raashi qasin iyo salaan سيدي قودني يولي أما قاوب كيف فارحنو قارو ورناي قرعسي سيدي حاد سيدي قادر كي براي وحبا سيان قنبلا دير يوليغان إذن قنين سيني وحبا يان قصنا دو كوفر فورين قولالو كي ديالي وحبا يان بدوين قوسين يقو يما آيا دي غير كندوبة آن كاقا درو ميدان قولي قبيا ترينو يهين لنكاني قاني قنوك يعني غلط كوها اللي ما يرونتي قرد دوينو يوووي قدرين يوم القلي قو عادي يمو غو أني ما غيامي يهوس qara shubbooyin ruux qaraabo meesha ugu baxay qoon ma maamulay waan nima qabyaalada ku jira qoysas yar reer qawaaniinta waan nima sharciiga ka qardajeexayna waan nima qaraab loolo iyo qalad la jirsiina qacda horeba aadmiga barbaad qadafka diidaayay la hadafka qaynoonka waad ugu qushuucday goortan quluubti la shiray qaanadaha beerka amaan eega qaban qaabada iyo qeydka u dhigaya goortan qudbadihiisa iyo hadalka qiimeeyay madaxweyne waan nima qalmiye qaran hoggaankii qufulkii xidnaa buu furay soo qodo helay ka dawooda qala iyo burcana qoonsigii hore qaadir haw gargaaray runtii qaad ninkani koob afartaana qalqaalay ee waxaan ku qurxiyo raacsha qaasin iyo salaan iyo sidii qowdhan iyo yawle ama qaababkii faaraxnu qaar uu odhanayay qoracsiyo sidii xaajigi qaadirkee baray waxba siyaan qubulada yar u dhigan idan qaniisiina waxba yaan qasnada ku furfurin qolal uu kiyaale waxba yaan badwayn quusin iyo qowyo maayadina qarka dhuuba aan kaaga daro midaan quuri qasab meelaha uma daydayo قري بورج القرآن عدوما ماموسه قري صاحب قدر يبوي أنيجا قيب رباني غلو عيو حس ما أركو أيام قوني تماما يقر تمد قرآن ونحوله قال يقول لي بيا أن كقلب غلو أي غيرة ريا إذك استون قرقرين يشبو يو حقوق مباع ما قالن لا لوش يقول سير الليتة قرب اللي بنت حاسدة ذاتك يشيك قيمة لي قرن ما يحال كده وحين مرقشو عليه وحنقيل لهين يا أنو الملاك القرينين taariikhdu guul ha u qorto iyo qaalinimadaas qotadiisu nimay dheer tahay oo quurayaan ahay qarnibaan adduunka uga dhigay qaybtu saalaha isaga iyo qeyrkii intii qabasho doonaysa ama qaabilaad horumar iyo hadaf u qeynshaaran ilaahay qasaariya ma bado qoomamiya cil waayahay daawadayaal gabayga u tiriyey barasaabka gobolka Togdheer uu sheegay inuu ka mataystay in shacabkiisa iyo isaga shaqsi ahaantiisaba intaas ayaan kaga soo gudbaynaa waxaan u malaynayaa in gabayga u dambeeyay barnaamijkeena yahay waan jaabay aadan kaaga mahadcelinaya jibka soo jibta TV-ga caalamiga Soomaali News daawadayaal intaas waxaan ku saafmeerinaa barnaamijka dhaqanka raad raaca ee TV-ga caalamiga Soomaali News oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan TV-ga oo toddobaadkan idin ka imanaya studio aan ku leenahay magaalada Burco waxaan idin daadihinayaa aniga Khadir Hanada waxaana martii igu ahaa abwaankayga caanka ah Soomaalida oo lagu magacaabo abwaan jaamacad durdur daawadayaal waxa dhanka kamaradda inaga caawinayay ayaa la BM farsamadii isku dubaridkii iyo habeyntii barnaamijkan fiican ee quruxda badan aad daawanayseenna waxa afka shacabka inta barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmayna waxaan idinkaga tagnaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh